aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idinka mahad celinayaa marka koowaad soo dhaweynta qiimaha badan leh ee aad noo samayseen waftigeyga inuu wasiirku hogaaminayo oo anigu aan u qaadanayo soo dhaweynta inaan anigu ahay gundhigeedii. Soo dhaweyntaan leahay adigaa lahaan isleahay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Runtii in badan baan ku fikiray inaan gobolkan Sanaag dalxiis soo imaado, inaan ceergaabo dalxiis soo imaado, in badan baan ku fikiri jiray. Maanta waxaa farxad iyo anigoo mas-uula oo gobolkii ka mas-uula inaan idiin imaado, inaan imaado gobolkii awowayaasha inaan imaado, inaan imaado gobolkii khayraadka aan imaado, inaan imaado gobolkii dahabka. Ceerga markaan ka imanayay saaxil ayaa dadkii soo sabootay, waxay yidhaahdeen dahabkana soo gaadhsiiya, dahabkiina waynu gaadhsiin doonaa, dahabka waynu gaadhsiin doonaa, fariintaana waa lai soo dhiibay, waynu iska celin doonaa insha allahu. Waxaan leeyahay horta kolley ani hadalkayga uma badna maanta, waa isbarasho. Waan idinka gudoomay soo dhaweyntiina labada caaqiladii iyo maxaan ku dhahay raggii fariimaha halkan ii soo firiyeen. Waxaan leeyahay war dhex baan ku shaqaynayaa, nina yaanu si gaara ii tirsanin, si gaara cidina yaana ii tirsanin, dhex baan idinahay. Gobollada waxaa isdhaafiya, gobollada waxaa isdhaafiya dad midaysan oo wada socda, odayo wada socda oo u hadlaya danta gobolka u hadlaya. Horumarka saasaa lagu gaadhayaa. Dan gaara haddii loo hadlo lama gaadhayo, niman ninka kale hadduu masaxaan la gaadhi maayo. Waxaan leeyahay idinkoo afar oday iyo toddoba wiila inaad ii timaadaan, waad garatee maan malaynayaa, idinkoo afar oday iyo toddoba wiila inaad ii timaadaan oo aynu sidaa inagoo garba haysaysano aynu ku fulino hawlaheenna, aynu ku socodsiino oo aynu gobolkii wax ugu raadino ayaynu diyaar ugu nahay. Haddaad diyaar u tihiin ood hawsha ay garab taagan tihiin, aniguna wax waan qaban karaa, laakiin keli waxba kuma qaban karo. Diyaar ma u tihiin inaad ila shaqaysaan? Soo dhaweynta sidaa qiimaha la idiigu soo dhaweyseen, anna waxaan filayaa inaad ila shaqayn doontaan, waana ku kalsoonaa insha allahu. Iminkana waxaan ku soo dhaweynayaa hadalkayga oo kooban wasiirka arrimaha gudaha. Asalaamu calaykum.